u naxariistay waxa waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham ku geeriyooday marxuum Jibriil Xasan Faarax oo kamid ahaa odayaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag isla markaasina ahaa aabaha dhalay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan hadaba madax dhaqameed wax garad iyo xubno kale oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay hotel gubaad ee magaalada Ceergabo ayaa tacsi u diray qoyskii qaraabadii iyo heeladii uu ka baxay marxuumkaasi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un in maanta waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday ilaahay ha u naxariistay Jibriil Xasan Faarax oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska maanta isaga oo dad badanna ka tegey oo ay wasiirtiisi iyo wasiirtii ay sii dhaleen ba ay maanta dunida ku nool yihiin waxaan dhammaantoodba ilaahay halkan uga baryaynaa inuu ilaahay iyagana sabir iyo iimaan ka siiyo saadiqa innagana ilaahay subxaanahu watacaala inooga daba naxariisto wuxuu ahaa nin islaama oo wanaagsan oo waqti aada u dheer dalka Imaaraadka uu ka shaqaynayay uu u taagnaa ummadda masiirkeeda iyo wanaageeda raajicun baa leenahay Jibriil Xasan Faarax oo ku geeriyooday Ingiriiska waxaan hor yeelanay Allah uu naxariisto dadkii uu dhalay ama uu ka tegey oo dal iyo dibadba joogana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicun inna lillahi wa inna ilayhi raajicun Jibriil Xasan Faarax oo ah odayadii Ceergabo ee waaweynaa oo nin ahaa wanaagsan waxaan leenahay beeshii uu ka dhintay iyo qaqooyskii iyo qaraabadiiba sabir iyo ilaahay ka dhisiyo sabir iyo iimaan ilaahay ka siiyo geeridu waa xaq iyo soo iyo heer Ceergabo iyo intaba waxaan leenahay samir iyo iimaan Jibriil nin qaaliya buu ahaa nin oday buu ahaa qaraabihii ehelkii asxaabtii intii taqiinba Jibriil Xasan Faarax oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska ilaahay jannadii ha ka waraabiyo shaqsi wanaagsan buu ahaa markii aan geeridiisa maqlayba markiiba waxaan xusuustay cibaadadiisii iyo sida uu masaajidka mar walba ugu xidhnaa ehlu masjid buu ahaa waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaayhi raajicuun Jibriil oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska waxaanu taxsi uga dareynaa ehliyadii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo qaranka Soomaaliland wa inna lillaahi raajicuun ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta ku dhintay dalka Ingiriiska Jibriil Xasan Faarax ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada farduusa ka waraabiyo waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto qaraabadiisa iyo ehelkiisana ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan waxaan si gaar ah halkan taxsi uga dirnaa ubadkiisii ugu horeeyo Barkhad Jibriil mulkiilaha Asli Maydi islaamihiisii xaasaskiisii walaalihii oo qaarnool yihiin ehelkiisii qaraabadiisii ka mid baa u nahay ilaahay samir iyo ubadkiisii iyo islaamihiisii yooriyihiisii iyo intuu adeerka u ahaa iyo intii kale ehelkiisa ahaydba waxaanu leenahay ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo ilaahay Jibriil Xasan Faarax ha u naxariisto inna lillah wa inna ilayhi raji'un Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergabo.